كحنا وبدأ عصتوه في يوم مالمه يوجد بيا مسؤولين تمام الكدولة دوسيه دقمة التوقف تلاقي وعجلين لحدي لك وردك عذر ككورونا فيروسك أي كودين سوقي ذا يحافظ أكل الدوين الدقمة جن عصيات كوج على الجبل كجبيني إسلامر كاسينا سوقي ذا إيو يشاري عذا بعد جن قصبة ذا فرح لك اللي جهور تجي عذر ككورونا فيروسك أيه صباح نبدأ ورساك مسؤولين تمام الكدولة دوسيه دقمة التوقف تلاقي وهلينا يو تلاقيها سلقة دقمة التوقف تلاقي وحي وعجلين لحدي دقة كهور عذر ككورونا فيروس كي كبل عبني مجلسية ذي مخايدها انت بدل اي برشاد يسكوكوي مادان يقو مسؤولين تا مهرادها سيحيستان اكو امريي انان الاغلين وحكا بدل لوقف انا فريستان مخايدها قادك اسلامر كاستين يسكوكوي مادان مخايدها لغو شاهي يو هول قلكم وعي قلين تي مركا وصور دماضي وحسيو ذي جير ورباهين تاولوها اللي اسلامر كاستين اكو وربحي يي هول قلكم وعي قلين تا يساك لغا سمين يي مجلسية قادك يا مخايدها با ودوميكو حيقان كدولة دوسية دقمدة توقوش على مرس الله عثمان حقايا فلنت دولة دوسية دقمدة توقوش على عبد الله حسن صمالي يتليها سلنقة دقمدة توقوش على نمعان محمد جامع مسؤولين تنعيا أمركاس وصاري إنا أنجبي هم بأن الأقلان دونين إسلامر كاسينا إدقوه قاسمي ويدا أما أمير تنعي صوصارين طلاب الشرعي وافقسان لغا قادي دونو واسيدا يحسيني وحن الدقنين أدرنا وفرين تيدا عنو كمامولهان إيا هيداه نبدقلي دوبا عنو الدقنين أدرنا marfashyada lagu qaylayo ee qaadka lagu cunayo ee cidhiidhiga ah ee la isugu imanayo waxa weey maanta waan soo wada marnay dadkiina waan ku kala yirinay dadku haday qaadan waayaan amarkaasi balan waxaan ku qaadanay inaan cagafta gelin doono oo nu baabin doono amarka waa inay dadku u hoggaansamaan waayo badqabkooga laga shaqeynaya oo hygiene-kooga laga shaqeynaya oo caafimaadkooga laga shaqeynaya ilaahay baan ku kaalay baryanaa inuu xanuunkaasi u noo keenin dadka waxaan ugu sheegnaa in muxuu ahaayay nadaafadooda iyo hygiene-kooda ay ka shaqeeyaan oo awaamiirta iyo talooyinka wasaaradda caafimaadku ay bixinayso inay u hoggaansamaan anagoo fulinayna amarka gudida heer qaran ee uu magacaabay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gudoomiyaha uu yahay madaxweynaha ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelci waxaa soo wada marnay goobaha meheradaha ay dadku dhulku isku yimaado taas oo aan dadka ku wacyi gelinayno in lagu dhaqmo fariinta caafimaad ee qaranka kala fogaanshaha dadka saxmadoo la yareeyo hudheelada oo safari wax ku bixiya shahaaday tahay haddii cunto tahayba nadaafada oo la libilaabo ayaanu dadka gaarsiinaynay waxa kale oo ka maamul ahaan aanu qorsheynay in goobihii lagu farxalanayay meelaha saxmadu ku badan tahay ayaanu diyaarinay qalab lagu farxasho jaraykaano kaagiile iyo saabuunihii magarasa dhitooshi iyo meel lagu farxayay maanu diyaarinay ka dowlad maamul ahaan xalay iyo habeen horena waxaanu samaynay tiim haamihii buufinta wata oo iyaguna toga kawaanka sariimadaha dhulka bulaacadaha ah balayada aagooda toga oo dhan meelaha biyuhu fadhiisteen magaalada dhexdeeda dhulkaasoo dhan waan buufinay waxaana go'aannoo ah in buufintaasi si joogto ah habeenkii markay jaantu gooday magaalada laga rabaxo in magaalada sakad-sakad loo buufiyo inay amaamiirta u hoggaansamaan ciddii u hoggaansami weydana waxaan u sheegaynaa inaanu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan waxa weyn ummadda reer Wajaalana fariintaan u diraya waxa weeye sharciga in loo hoggaansamo magaalada Wajaale waxaa lagu xantaa sharci darro badan inay ka dhacday oo dadka iyo maamulka isfahmi waayeen maamuladii soo maray ee kala duwanaa waxaan idiin sheegayaa qof wal oo reer Soomaaliland waxa deeqaa waa sharciga weeye dadka sharciga ayuunba deeqi kara iyo constitution-ka dowladda ee hay'adaha kala duwan leh ee dalka u yaala waxaanu ku dabaqaynaa qof kasta inaanu sharciga wuxuu xaq u leeyahay aanu ka siino qofka sharciga u hoggaansami waayena talaabo adag baanu ka hor ka qaadaynaa waxaanu horgeynaynaa hay'adaha garsoorka ee dowladda Khadir Cabdi Cabdullaahi telefishinka caalamiga badda AS24 TV degmada ganacsiyadka Wajaale gobolka Gabiley.